arrinta hadda ka taagan Puntland iyo dowladda federaalku sida aan la socono waa arrin ka kacday ansixintii iyo wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurkii dowladda federaalka ee ku meelgaarka ahayd oo hadda la rabay in la dhammaystiro maalintii xildhibaanadu ay ansixiyeen 4 cutub ee ugu horreeyey 15 cutub ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameynayo afartiisa cutub ee ugu horreeyey markii ay ansixiyeen xildhibaanadu isla maalintii makhribkeediiba sacuud cabdillaahi diinuud farsamo yeeray golihiisa wasiirada waxaanu qaatay go-aan degdeg ah oo uu leeyahay waxaan aqoonsigii kala laabtay dowladda federaalka ah arrintaasi run ahaantii waa arrin uhur ku ah ummadda soomaaliyeed fajacisaa ku noqotay in sidaa fudud in loo yidhaahdo dowlad federaal qof kala noqonayna aqoonsigii isagoo ka jawaabayey 4 cutub ee la ansixiyey isla maalma kadibna wuxuu ku dhaqaaqay inuu u tallaabo dhinaca dalka Itoobiya oad ogtahay maalmihii ugu dambeeyey in lagu muransanaa codii ay Soomaaliland lahayd u xamisina Itoobiya oo dowladda federaalka iyo Itoobiya ay xaniftan siyaasadeed oo aad iyo aad u adag u dhex marayey oo runtii dowladda federaalku ay kaga adkaatay diblomaasiyaddii arrimaha dibadda xagga Itoobiya halkaas Sacuud wuxuu ka dayayey baan filayaa inay tahay nafis siyaasadeed laakiin waxaa la oran karaa uun waa khiyaamo qaran marka aad dowladdaada iyo dadkaaga iyo shucubkaaga iyo siyaasiyiintaada is haysaan waxaa isku haysaan uu yahay masiir ummad soomaaliyeed waxay ahayd in siin hoose oo diblomaasiyadeed arrinta loo xaliyo tusaale ahaan cutubyadan oo wax ka tirsanay waxay ahayd uun sidii uu ugu yeeray madaxweynayaashii hore ee sheekh shareef iyo farmaajo uu garowa ugu yeeray oo kale inuu siyaasad loo kala urcuyaaraaday ahayd laakiin marka aad xayndaabkii qaranimo ka tallowdid aad u tallowdid dowlad kale oo kaa awood badan oo cadow kugu ah oo xuduudaadii iyo badahaagiida wax kaga jiro arrintaasi uma eka inuu sameeyo cabdisayid cabdillaahi dini laakiin waxay ku tahay uun waa boog hadda ku soo baxday oo loo arkayo inuu yahay uun nin qarankiisa khiyaamay waayahay xildhibaan dhowre waxaa la isweydiin kara waxay tahay culayska Puntland ay ku hayso dastuurka in uu dhammaystirmo wax ka bedelna lagu sameeyo Siciid iyo maamulka Puntland caqabada ay ku hayso maxay tahay runtii dastuurkan iyo ka hadalkiisa uun waa iska foorsan laakiin arrimo kale oo ay isku hayaan Xasan Sheekh iyo Siciid Deni oo gaaraba jira arrintaasaanu marmarsiyo uga dhigay weli Siciid Cabdillaahi Deni dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed intuu hor istaagay qodobada uu diidan yahay ee dastuurka ku jira ilaa iyo hadda ma caddaynin shacabka reer Puntland uma caddaynin shacabka ummadda Soomaaliyeed kalena uma caddaynin qodobada uu diidan yahay iyo wuxuu ku diidan yahay haddii ay shacabka ku tahay dhibaato iyo haddii maamulka Puntland ku tahay gaaraba dhibaatada dowladda federaalka waxaa ka mid ah 5 maamul goboleed iyo maamulka cusba ee khaatima bay jira maamul goboleed ka hadlay arrimaha dastuurka ama ay dhibaato nagu yahay ma jirto waxaan Puntland khaas u ah uu deni ka qabanayana ilaa iyo hadda ma soo bandhigin halkaa waxaa ka cad inaan arrinta laisku haya aanay ahayn arrimo dastuur iyo qodobo dastuuriya ee ay tahay uun arrimo siyaasi shaqsi ah oo isaga iyo Xasan Sheekh kala dhexeeya ha ahaad abaalkii uu galay ee uu kursiga ku saaray iyo ra-iisul wasaarenimadii weydiistay uu ka diiday iyo arrimo kale oo mansabyo siyaasadeed oo ka codsaday inuu xasansiiyo sii deni oo uu xasansiin waayey arrimahaasba ku tacalluqdaaye qodobo ilaa hadda la taaban karo oolaley qodobadaasi Puntland bay si gaara dhibaato ugu yihiin ama shacabka Soomaaliyeed kale ilaa hadda ma jirin waayahay madaxweyne Siciid dhowr mar uu hadlay qoraalana madaxtooyada Puntland laga soo saaray dowladda dhexe iyo madaxweyne Xasan waxaa lagu eedeeyey ama ay tilmaameenba in wadatashigii sidii la rabay uusan ula sameynin maamul goboleedyada gaar ahaan Puntland oo dastuurkan la og yahay heerka ay ka soo qaadatay in Soomaaliya dastuurkan ku meel gaarka laftiisa ay yeelato qodobadii ama shirkii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaranka ee soo jeedintana Siciid Deni xildhibaan oo kuma jirin marka
ما لا دhihi kara dawladda dhexe madaxweyne xasan wuxuu ka gaabiyay ka tala gelinta iyo isku soo jeedida maamul goboleedyada arintan dastuurka taala waxay sababtay in saciid uu uqsado Itoobiya arintaasi horta waa arin jirta oo ka tala gelintii ugu dambeysay ee afarta maamul goboleed iyo dawladda federaalku ee ugu dambeeyay baydhabo Puntland kama soo qayb gelin Puntland waxay ka mid tahay maamul goboleedada dowladda federaalka Puntland haddii madashii xaymahan lagaga tashanayay ama talada la iska weydiinayay ama waxa la iska oray ay ka maqneen ay weliba qaadacday waxay ahayd in ay timaado miiska lagaga hadlayo arrimaha misiriga ee dastuuriga ah laakiin haddii aad dubdid oo aad waxaagu iyo ku soo ururo da waxa uu ekaanaysaa inaan marka dambe lagu joojinayna hore looga sii soconayo qofkuna markuu arrimo masiir qaran ka hadlayo waa inuu dhinac iska dhigaa waxa shaqsi aad qof isu haysaan ee danta qaranka iyo danta Puntland labadaba aad ka tala gelisaa ciddii ay wax isaga dhexeeyeen arrimaha dastuurka waxa uu xil saaran marka dastuurka federaalka la eegayo waa labada kore ee baarlamaanka iyo aqalka sare ee senatorka ah labada aqal bana Puntland waxay ku leedahay 37 xildhibaan iyo 19 senator 84 xubnood bay ku leedahay 84 ka xubnoodna waxaa soo xulay oo gacantiisa ku soo xulay Saciid Cabdillaahi Dahab isagoo oo weliba la odhan karo kama tala gelin beelihii isimadii iyo dadkii lahaaba wadigi ogaa wax saacad ka yar ayuu 16 xildhibaan ku soo saaray magaalada Boosaaso xildhibaanadii aad u gacanta ku soo saartay oo weliba reer Puntland ah inaad tiraahdid maanta ima matalaan oo aniga wax walba matalaya ee Saciid wuxuu rabaa inuu noqdo xildhibaan federaalka ah senator aqalka sare ah madaxweyne Puntland intaaba iskuma heli karayo maamul goboleedada kaleba xubnaha labada aqal kaga jira bay ku kalsoonaadeen isaguna waxaa qumanayd inuu ku kalsoonaado xubnihii 84-ka ahaa oo weliba gacantiisa ku soo xushay inuu ku qanco oo uu ku ekaadaaba ahayd 84-ka mudanena dee wax Puntland iyo shacabkeeda iyo ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda khalkhal ama dhibaato keeni karaya dee ma ahayn inay keeni karayaan laakiin Xasan Sheekh halbaa seegtay markii uu garoowga tegay waxay ahayd inuu halkaa yidhaahdo Saciidow arrimihii dastuurka lagu jiraa xubnihii kale ee maamul goboleedadiina waa joogaan waxa aad tabanaysid ama dastuurka ka tabanaysid noo sheeg oo ay madasha halkaa laga furaabay ahay laakiin waxaad moodday inuu hal maalin oo keliya Xasan Sheekh joogay oo markii dambena uu iskaga soo baxay ha yeeshee khaladaad waa jiraan mid xagga Xasan Sheekh ka yimid iyo mid xagga Saciidana ka yimid labaduba waa jiraan waayahay dhowaan waxaa jiray in dalka uu yimid madaxweynihii hore ka horeeyay Xasan Sheekh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo asna 2012-kii marka waxay isku saareen in ay dhexdhexaadiyaan madaxweynaha dowladda federaalka iyo Puntland madaxweynaheeda garowga waa tii ay tageen ee siyaasiyiin halkaa tageen waxay ka dhawaajiyeen in madaxweynaha dowladda federaalka uu ogolaasho ay ka waayeen ama diidmo ay ka waayeen marka haddii xurguftii ama intii ka dhexaysay Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne Xasan dhexdhexaadinteeda laisku howlay la rabay in la fariisto madaxweynaha dowladda federaalka haddii uu diiday wadatashigii dastuurka uusan marka ka qaybgelinin oo wadatashi dheer uusan siinin wixii kale ee ka dhexeeya siyaasad haddii dhinaca la dhigo maxaa kuu muuqanaya in dowladda dhexe madaxweyne Xasan gaabis dhanka uu ka jira ma kuu muuqanaya xildhibaan horta haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalay dhexdhexaadintii u dhexaysay isagii Saciid Cabdullaahi Dani labadan madaxweynena uu arrintaa yiri gala oo markii dambena uu dib uga laabto haddii arrintaas ay jirto dee madaxweyne waa ku qaldan yahay waayo ergi lama diro haddii la dirana lama duro laakiin waxaad meesha muuqata raggan hadda ama labadii madaxweyne ha noqoto ama Dani ha noqoto ama Xasan Sheekh ha noqoto dhammaantood waa dad u socda inay doorashooyinka soo socda tartamaan rag tartamayaana siyaasiyan wax alaale waxa ay isu yeeli karayaan oo isu yeelayaan
labadii madaxweyne ee hore hadda waxaad la socotaa in sheekh shariif iyo xasan sheekh ay nairobi ku kulmeeyeen, fadhigiina ku kala kacaan, waxyaala fara badan oo laga heshiinay baa jira. waxaa laga yaabaa qaabka iyo heshiiska loo waray inuu dudura xasan sheekh saluugay, laakiin erge ahaan haddii uu diray inuu aqbalaabay ahay, waayo mar haddii masiir umadeed laga hadlayo waxaa yara hoose xugufteen laysku hayo in dhinaca layska dhigo masiirka guud la galaabay yahay. Wadatashi in Siciid laga geliyo wadatashi waa ku qumanayd, laakiin Siciidna inuu ilaa xadka uu dee dastuurkii uu ama qaranimadii ama dhammaystirkii dastuurka uu dhabi jabiyo umay ahayn mas-uuliyad. Waxay u ahayd wax badan inuu dulqaato, hase laftiisana wax badan ka dulqaataabay ahayd marka umad soomaaliyeed la qaadinayo dastuurkeedii iyo hawlaheediiba. Laakiin anu waxaan u arkaa uun arrimahan isdiidan ee madaxweynayaashii hore iyo Dene iyo Xasanba ku tacalluqa inay tahay uun arrin dhabarka ku haysa uun doorashada soo socota iyo sida laga yeelayo. Xasanna wuxuu rabaa hadcodina dhamaystirto oo doorasho loo dareero. Xubnaha kalena waxay rabeen in teendadii lagu soo noqdo oo sidii berigii hore xildhibaanada loo soo saaray loo soo saaro. Marka waxaan caliyo meesha ka socda oo dhan waxa ku soo ururayaanu waa qaabkay noqonayso doorashada soo socota ee 2020. Hay, waa soo gabagabeynayaa dhowaan xildhibaan dhowre. Go'aanka dowladda Puntland ay qaadatay xiriirka ama Ethiopian ay u sii dhowaanaysay maalmahana waxaan arkaynay in wasiiro ka tirsan Puntland, wasiirka qorsheynta kan maaliyadda, in Ethiopia Addis Ababa xiriir ama shirar ay kula la yeelanayeen wasiirada dhigooda ah ee Puntland. Marka xiriirka Soomaaliya Ethiopiana ishaysad baa ka dhexeeyey oo waa kii safiirkii la kala watay. arrinta maxay masiix xoojin kartaa khilaafka dowladda dhexe ee dowladda Ethiopia ka jira? Horta caliyow, arrin baan 50-50 laga geli karay. Markay qaranimo taagan tahay in maamul goboleed dowladda federaalka inta ka mid inta tago Ethiopia ay heshiis baan la geli karay, arrintaa 50-50 lagama geli karo. Waa qaranta muslimo dowlad la ishayo oo Ethiopia oo territory la isku hayo oo badi la isku hayo oo cadaawo soo jirina ay ka jirtay in maamul goboleedka Puntland yiraahdo si gaara baan uga xiriiraynaa. Arrintaas waa arrin aan wanaagsanayn, qaranka u wanaagsanayn, shacabka Puntland u wanaagsanayn. Waxana waa wax u dan iska wata, laakiin shacab raali kama aha. Maamul goboleed ma la samayn karaa dowlad kale oo soo ajnabi ah, xiriir maya lama samayn karo. Dowladda Soomaaliya waxaa mandateedkeeda arrimaha dibadda siyaasadeed ee qaran hogaaminaya waa dowladda federaalka. Inagu kilalka shanaad dowladda federaalka xiriir lama samayn karto, ama kilalka amxaarada ama dowlad deegaanka Tigreega midna lama samayn karayno xiriir. Ethiopiana arrimaheeda qaranimo faraha lama geli karno, sida aynu inagu u ixtiraamino si lamid ah in Ethiopia noo ixtiraamto wey. Laakiin Ethiopia waxay doonaysaa inay kala jajabiso, maamul goboleedadeena la xidhiidho, ay dowladda federaalka ka gadato ama ay ku cadaadiso farasha ku saarto badda ay doonayso in loo saxeexo. Taana waxa aan qabaa ama xasan shiin ha noqdo ama madaxweynayaashii ka horreeya ha noqdaan marnaba inaanay ka helaynin in territory Soomaaliya ka mid ah bad ha noqoto ama dhul ha noqotay inaanay saxeexo ka helaynin. Maamul goboleedadan isle xasan sheekh ku cadaadiyo farasha ku saar oo dowladda cadowga ay ku yihiinna u daba marana waa wax iyaga ka go'an siyaasiyan uga go'an mustaqbalkooda. Waa waxaan u wanaagsanayn ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland iyo maamul goboleedada kale ee Soomaaliyaba uma ficna wax la qaadan karayana ma aha. Ethiopiana waxay samaynaysaa waxaad gudub, laakiinse insha allah kuma guulaysanayso. Hadda waxaa laga guulaystay arrimihii siyaasadda ee badda, arrimaha dibadda waa laga guulaystay, awoodna uma isticmaali karayso. Waxaana waxay ka eeganaysaa waa nafis siyaasadeeda waxay ku fashilantay uun arrimihii badda iyo is-afgarabkii hore ee Soomaaliya la saaxatay ayaa u meel mar waayey. Dalina waxay ka tahay uun mar haddaa Xasan isqabatee qofka la cadowga ah hooska Ethiopia sid waxba ka heli maayo, dhaqaale ka heli maayo, ciidan siin maayaan, hub siin maayaan, laakiinse mustaqbalkiisii siyaasadeedna uu ku ciyaaray arrimihii Soomaaliyana u tortusay. Soomaaliyana dowlad ka jirin, laakiinse insha allahu dowladduna way jiri doontaa,
قارني ماذا أنا لقى قالوا 50-50 ما هاي وين تاجر تولد السجرات واي محي مركع حالد كده بين دون تا هدي وزارة الإعلام هدي بدأ دولة ده حقيقي تري إثيوبيا يسافر كاجا وضو كي صومالي أنا أديس أبا لقى صو وضو قنصلي ده هتقول لي دهين هرجيسي يقروا وانا هلك هلا حرق مدة طبعا ده اللي يري أرنتنا إذا قن قالي ويسي بطل أن أي تري واحد كجرا ملها إثيوبيا يحرر كبطل أن أي ليهين وامي سو جرينا وانا سي جري دونا قنصل قنصلية الحرة أنا مجرتو هدي أي هلك هلك الجوجو دولة دي دحين هلك أي تاجن تهاي محي نقون دونتا أرنت أي كل ما دونتا أرتا عليو إن إن بنت ثانية شمال يعني مها كهذا سد قفن حريرك عالمية إيو حريرك يعني مها تبدأ إيو تغريد قرومة كده حيث إيو إشي سيد عالمية اللي قوية قفن قراني من بوفة دور إسكين أحد صوماليا أرميها اللي تبدأ إيو سياسة دي صوماليا وحال أدوك ولا مدوفنيا والدولة الفدرالية لابد قنصل قروية في سنة واحد كوية مادين الشيس يكون بتسعي وسعر تهريما هتبدأ الدولة الفدرالية أي كوتش من مركي اللي يكون حفي سترة اللي قفروا لي إيه من كانها هدير لي الهضوة على حرة يعني إيه تقول لي واحد تقص وطهي إيه هاي أكبر شو أيامو يومدو وامير ميريكا تبدأ يهد السفير كلمة كليري يكبح مدسو وغبحي أي كوة سنة مصبر هو غبحي وانا أرين aan international logo marka loo eego ar Ethiopia waxa yaraatay qurdaar aan ku helaynin in qosoliyadeeda ka sii shaqeeyaan hargeysa iyo meesha la yiraahdo garowe laakiin arinta rasmiga ah ee biya kama dhibaanka ay waxa weeye sida hadda loo eryay safiirkii Ethiopia markii ugu horeysay dawladdii dhexe ee Soomaaliya markay burburtay safiirkii Ethiopia leedahay oo Soomaaliya u soo dirsatay la yiraahdo dalka ka baxay waxaan ahay mar hore in la yiraahdo mararka hore ay ku talaabsatay faragelin baahay in arrinta la sameeyo laakiin arrinta dawladda federaalka Soomaaliya way ka guuleysanaysaa Ethiopia in ay qunsulada albaabada u laabto aqbashana arrimaha ay wadato Soomaaliya waana jira hadda wadahadallo ay u kala dab qaadayaan dawlado fara badan oo Kenya ka mid tahay Soomaaliya ana ilaa kan noqoto heshiiskiisa safarada ee Soomaaliya la gashay qunsuliyadeedana ay la baxdo intii ma hor fariisanayaan waayo ee marna ma laga aqbali maayo wadana laga aqbali maayo wadanka inuu xuduudihiisa iyo masiirkiisa soo fariisto